kusoo warka duurnimo calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sar gombeel ka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo arbaca khudbad xasaasi ay noo soo socdo fadlan ala joog xog xasaasi ah madaxa xisbiyada qaran xasan sheekh maxamuud sheekh shariif oo u soo hanjabay dowladda federaalka soomaaliya sidoo kale madaxweyne cabdi waare oo arrin culus kashifay waraysi uu dhiibay madaxa qaran oo warka soo saartay doorashada xildhibaanada kasoo jeeda somalilan islamarkaasina dowladda uga digtay madaxa xisbiyada qaran ee ay hogaamiyaan madaxweyneyaashii hore ee dalka shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud ayaa ugu baaqay in la ilaaliyo hufnaanta iyo madax bannaanida maamulka doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobollada waqooyi somalilan madaxa qaran ayaa caddaysay in guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi uu yahay mas-uulka ugu mudan xagga sharciga iyo nidaamka federaalka inuu magacaabo guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi maadaama uu yahay siyaasiga ugu maamuuska sarreeya ee la doortay kana soo jeeda gobolladaasi waqooyi si kastaba ha ahaatee xasan sheekh maxamuud iyo madaxa xisbiyada qaran ayaa ugu digay dowladda federaalka soomaaliya inay farageliso xildhibaanadaas isla markaasina haddii ay farageliso halkaasi ay ka dhalan karto isqabqabsi aad u culus dhinaca kale xog xasaasiya maxamed cabdi waare oo kashifay dagaalka doorashada ee ka socda maamulka hirshabeelle madaxweynihii hore hirshabeelle ee xilka iska casilay maxamed cabdi waare ayaa kashifay sababta doorasho kasta loogu dagaalamo hirshabeelle isagoo ka dayriya xaaladda uu hadda taagan yahay maamulkaasi waxa uu yidhi neefka xoolaha wuxuu gaaraa markii xanuunsado inuu maqaarkiisa ka qiimo bato hirshabeelle waxaa lagu dagaalamayaa maqaarka waayo maqaarkuna waa 45 kursi oo meeshaasi taalla doorashadii 2016 sidaan ayay ahayd hatana sidii ayaa socoto waxa uu yidhi haddaad rabtaan xaaladiina nololeed inay wax iska beddesho arrintaasi wax ka beddela ayuu yidhi maxamed cabdi waare oo waraysi siiyey horfadhi media waare ayaa sheegay in uusan madaxweyne ahayn wixii maanta ka dambeeyay xilkiina uu si rasmi ah isku casilay wuxuuna dadka hirshabeelle ugu baaqay inay heshiiyaan oo ay cid gaar ahi geeska la gelin laysuna xulufaysan dano gaar ahi ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee waraysigaasi oo sii dheeraa ayaa waxa uu si xun u weeraray filla soomaaliya isla markaasina gacanta ee ku walaaqaysa maamulka hirshabeelle dhinaca kale shirkadaha diyaaradaha oo diiday inay dhuusamo reeb tagaan kadib weerarkii lagu qaaday diyaaraddii qoorqoor la socday inta badan shirkadaha duulimaadyada ee ka shaqeeya soomaaliya ayaa shalay joojiyey duulimaadyada caadiga ahaa oo ay ku tegi lahaayeen garoonka magaalada dhuusamo reeb ee xarunta galmudug kadib markii habeen hore al-shabaab ay weerar diyaaraddii ka kacaysay garoonkaasi weerar xooggan u geysteen waxaana saarnay madaxweyne qoorqoor diyaaraddaasi ayaa waxaa saarnaa madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor waxaana lagu riday 7 xabadood ilaa 8 xabadood baasuukaha ah kuwaasi oo ay seegeen warar aan ka helayno saraakiisha amniga dhuusamo reeb iyo madaxda shirkadda ayaa sheegay in dhammaan shirkadaha ay diideen in garoonkaasi tagaan sababo amni awgeed waxaana jirin diyaarad maanta halkaasi ka degtay ma jirto wax diyaarad ahi oo maanta dhuusamo reeb degtay waxaana baaqday rakaabaad badan oo ay maanta ahayd in la qaado ayuu yidhi mid ka mid ahi madaxda shirkadaha ka shaqeeya soomaaliya oo maanta tegi lahayd galmudug sidoo kale shalay ayaa gebi ahaanba diyaaradihii ay baaqdeen shirkadaha ayaa la sheegayaa inay la xiriireen maamulka galmudug kana dalbadeen dammaanad qaad amni balse maamulka uu sheegay inuusan sii karin taasi oo keentay inay diidaan inay garoonka tagaan xogta aan helayno ayaa sidoo kale sheegaysa in keliya aysan ahayn maanta balse ay ku badan tahay in maalmaha ama toddobaadyada soo socdo aysan diyaarad ka degi doonin garoonkaasi saraakiil ka tirsan maamulka galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in hadda uruurinayaan ciidamo dagaal qaada oo al-shabaab ka sifeeya deegaanada ku dhow garoonka ee ay weerarka ka soo qaadeen al-shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey duqeymaha garoonka dhuusamo reeb hase yeeshee madaafiicdii ay habeen hore ku rideen diyaaraddii uu la socday madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa xaaladda meel xun gaarsiisay magaalada dhuusamo reeb ayaa u muuqata in bilooyinkii lasoo dhaafay uu sii xumaanayo ammaankeeda oo gudaha iyo dibaddaba ah waxaana u sii dheer duqeymaha magaalada joogtada u noqday xog xasaasiya xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo war ka soo saaray habka doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi isla markaasina sheegay in doorashada qaranka ay dib u dhacday dowladda federaalka soomaaliyana eedeen xooggan u jeediyey xisbi siyaasadeedka wadajir ayaa war qoraal ahi ka soo saaray walaaca ay ka qabaan dib u dhaca ku yimid doorashada iyagoo sidoo kale taageero u muujiyey qoraal uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi oo la xiriira xildhibaanada soomaalilan ee u matalaya qaranka xisbiga wadajir waxay qoraalkani ay soo saareen
ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin arrimaha doorashooyinka maadaama weli aan tallaabo loo qaadin iyadoo la joogo waqtigii ku qornaa heshiiskii ay gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Xisbiga wadajir waxa uu walaac xooggan ka muujinayaa in aan weli tallaabo loo qaadin fulintii qodobadii lagu heshiiyey, gaar ahaan jadwalkii doorashada ayaa lagu yiri war ka soo baxay xisbiga wadajir. Sidoo kale, xisbiga wadajir wuxuu taageero la garab taagan yahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaanshi oo war qoraal ahay ka soo saaray xildhibaanada ka soo jeeda Soomaaliland, waxayna xisbiga aaminsan yihiin in guddoomiyaha aqalka sare uu isaga xaq u leeyahay inuu soo magacaabo maadaama uu yahay qofka ugu sarreeya ee matalaya walaalaha Soomaaliland. Heshiiskii ay gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya waxaa jadwalkaasi ku qornaa in doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka la bilaabayo bishan dhexdeeda, balse ma muuqata wax tallaabo ah oo loo qaaday. Weli waana arrinta dhalisay walaaca ay qabaan xisbiga siyaasadeedka wadajir, ayaa lagu yiri qoraalka. Si kastaba ha ahaatee, durba mucaaradka ayaa aflabadiisa yeeray, isla markaasina bishan Noofeembar ayaa lagu asteeyay in la bilaabi doono ololaha doorashooyinka. Hase ahaatee, fila Soomaaliya waa ay ka gaabisay. Dhinaca kale, xog xasaasiya safarkii Shariif Sheikh Axmed ee Jowhar su'aalo weyn ka dhex dhaliyay siyaasadda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa si rasmi ah loo heli la'yahay xogta dhabta ah ee safarkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ku tagay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa isweydiiyey maxay ka wada hadleen Cali Guudlaawe iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed. Madaxweyne Shariif wax dhaafsiisan intii uu sheegay Jowhar ma u tagay kadib safarkiisii Jowhar, iyo iscasilaadii waare maxaa isku beegay, iyo su'aalo kalo badan ayaa laysweydiinayaa. In badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa aaminsan in madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed uusan wax sahlan u tagin Hirshabeelle oo uu ka maqnaan muddo ku dhow 15 sano, islamarkaasina safarkiisii ku aadiyey waqtiga kala guurka ahaa oo ay taagan tahay khilaafyo culus oo deegaanka iyo dalkaba. Sidoo kale, wararka aan helayno ayaa sheegaya in safarkii madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed uu beddelay qorshaha nabad iyo nolol ee Hirshabeelle oo si hoose ku socday, waxaana laga yaabaa in wax kasta isbeddelaan doorashada baarlamaanka kadib. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa maalin iyo habeen ku soo qaatay Jowhar, waxa uuna intii uu joogay la kulmay odayaasha dhaqanka madaxweyne ku xigeenkii Hirshabeelle iyo dad kale oo ah siyaasiyiin miisaan culus ku leh siyaasadda Hirshabeelle. Dhinaca kale, saddex dal oo Yurub ahay oo howlgallo diblomaasiyadeed ka bilaabay Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay danjiryaasha cusub ee dalalka Denmark, Ireland, Poland ee Soomaaliya, kuwaasi oo howlgal diblomaasiyadeed ka aasaasay Soomaaliya. Danjiraha boqortooyada Denmark Olle Tomke oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga sida boqorka dalkiisa Maruo Marakrete ayaa tilmaamay dadaalka uu ku bixin doono sare u qaadista xiriirka labada dal, isaga oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyay soo dhaweyntii diirneed. Sidoo kale, danjiraha cusub ee Ireland Marwo Fionnuala oo waraaqaha aqoonsiga ugu gudbisay madaxweyne Farmaajo ayaa muujisay sida ugu haween tahay ka mid noqoshada baxda diblomaasiyadeed ka howlgala dalka Soomaaliya. Sidoo kale, danjiraha jamhuuriyadda Poland Jack Bansanski ayaa madaxweynaha ugu gudbiyey dhambaal iyo salaam uu ugu sido dhiggiisa dalkaasi Mr. Duda, isaga oo nuqul ka mid ah waraaqihiisa aqoonsiga danjirnimo guddoonsiiyey madaxweyne Farmaajo. Dankiisa, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa danjirayaasha uu waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay uga warbixiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ee ka dhexeeya dalalka caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa danjirayaasha cusub ugu hambalyeeyey xilalka loo magacaabay, waxa uuna u sheegay in ay soo dhaweyn wanaagsan kala kulmayaan shacabka Soomaaliya, dowladda federaalkuna ay ku garab istaagi doonto gudashada waajibaadkooda diblomaasiyadeed ee loo igmaday.